magacaygu runa li dhahaa runoy aan mid aan rabaa inaan ku weydiiyo xaafada islii waxa lagu dhax karaa xaliye sida u aragtaa waa ku faraxsanahay wallahi hadaan arki lahaa xitaa waa qaraax ilaa xaliye qaraax kalimista ilaa wuxuu istaayraa in la toogto aad u qaldan yahay hadda waxa arkayaa maraxmatullahi barakaatu back to back selection aan ilaa halka naga daawanayso waa VIP ajib channel keenay maanta waxaan ku soo qaadanaynaa bal dadka Soomaaliyeed ee kala aragtida duwan maxay saameyn ku yeelan kartaa qofadu dadka ka aragti duwan yahay xaliye Cali oo lagu tumay xaafada Islii ee Nairobi isla markaasina aragtida ay shacabka qabaan in la garaaco qofka aragti duwan bal taas ayaan ku ogaaneynaa barnaamijkeena aad ku qurux badan waxaan leeyahay like share and subscribe gacanta quruxda badan waxa duubayo waa wiilkiini yara wiilkiini Zakzi boy love you guys no si share kare insha Allah marka dhaxmarisin xaafada xataa waa laga dhaxdareema yes waru ya adigana waa taas waa laga dareema Allah ya azak aadan islaama magacaaga walaalkay magacaygu waa Mahad Hassan adigana aniga Cali Nur waa adigana Cabdimaad waa tahay dhamaantiin soo dhawaada VIP ajib ku soo dhawaada waxaan weydiinayaa Soomaalidaana qofka qof dadka ka aragti duwan inta badan aragtidiisa aragti laguma wajaho gacan ayay tagtaa Xaliye Cali waa nin dadka ka aragti duwan balse shalay xaafada gacan loogu dhex qaaday sidee u aragtaa dilkaas runaantii markaan fikirkayga cabiro wax aad loogu xumaado waa Xaliye Cali in asagoo nin dhiirigelinaya dhalinyarada oo jecel horumarka dhalinyarada oo dabandaabyada ay dumarku ay ragga ku hayaan asagoo ka xun oo ragga qaar ka aan faansanayn dhiirigelin in la tuno runtii waa wax aad dhalinyarada islii qaalaan ummada dhalinyarada Soomaaliye taabanayo marka fikirkayga haddii aan abaaro aad ayaa aadayaan ku xumaa saaxibkay adigana aniga ninkaas aragti uu la yimid laakiin aragtidaas oo aragti sax ma aheyn batatanba sababtoo ah waxa waaye gabdhihii wiir waxa waaye qofkii wax siyaasaan ah gabdhaha in mar walba la garab qabto waxay u baahan yihiin loo lagu tari karo loo taro dhalinyartana gabdhaha waxay ku caawin kartaa inay ku caawiso yaa sax ah si aragtideeda sax marka ninkaas maadaama uu yiri qofkii gabar wax siiyay waa daanyeer uu yiri in la tumo waa ila saxanta aniga oo ku saxsan aad iyo aad waata adigana waa ku saxsan yihiin inaa la garaa waxa waaye sababtoo ah inaa gabdhaha wax laga sheego waa ku qaldan yahay asiga inuu dhahayo gabdhaha ayaa wax la siinayo hadii gabdhaha wax loo diido hadda sida in la tumo ma taageersan tahay mise in macnaha in la tumo taageersana in la tumo taageersan ha waa tahay aan ku soo laabto adiga muxuu ka bedelay markuu xaliyo soo bax runaanta aniga hadda arrinkaas may taabanayn laakiin waxaan fahansanahay in ay jiraan dhalinyaro badan oo taabanay arrinkaas saas darkeed qofka walaalka ah oo baraajin sameeyo oo qofku wixii ka maqan ku soo rido runaantii qofkaas wuxuu u baahan yahay bilaa sharaf maana ma u baahnayn maantadaan in xoogay dadka qaar haatay ay dhahaan in la tuma sax yahay marka ninkaas walaalkeena waa aad iyo aad aan waxnaa dibka soo gaaray ilaahay ha u maslaxaan leena Xaliye Cali ma daawo dad badan oo daanyar ka badbaadiyo adiga ku soo laabto aad iyo aad adiga maxaa aaminsantahay inaa gurilo noqoto ma aaminsantahay maya aniga horta sideedaba qof walba baladkan dhalinyaraha ahaado ama niwe ha ahaado waxa loo adeego waa dumarka iyo caruurta waxa loo shaqeeyaan aaminsanahay dumarka iyo caruurta dadka ragga ah u adeegaan sax in dumarka wax la siiyo wixii lagu tari karo lagu tarana ila saxan aniga taas ay ila saxan maadaama uu leeyahay wax dumarka loo ma tari karo waxa ku soo xigto caruurtaadana wax ma sii kartid ay maanayso marka aniga horena imey saameyn oo aniga warkiisa waxba ku maana qaadan haddana ku qaadan maayo maanta kadib waxa waaye aniga waxa dhiilay dumarka inaa wax loo qabtaa fiican oo lala joogo oo waxay u baahan yihiin wax loogu taraa fiican hadduu dhahay asi waxa waaye dumarka wax ma loo qaban karo hadhow inaa gacan ka hadal tagta ulba inay tigiisa u maleeyahay marka horeba waa sugeysa inay ku dhacayso waa tahay aad ayaa u mahadsantiin waa ku mahadcelinaa Cabdimaad magacaaga horta magacaygu runa li dhahaa runoy mid aan rabaa inaan ku weydiiyo xaafada Islii waxa lagu dhax karaa xaliye sidee u aragtaa waa ku faraxsanahay wallahi hadaan arki lahaa xitaa waa qaraax ilaa xaliye qaraax kalimista ilaa wuxuu istaayraa in la toogto aad u qaldan yahay hadda waxaan arkayaa anoo wadada maraayo inuu nin lahaa laba daanyeer caaw is dagaaleen nimanka Yurub joogaan bisa daanyeer loo maleeyna laakiin nimanka joogaan Afrika ayaga waxay nagu baryaan intay lacag intay nasiyaan aynaan aan kula kulmo marka nimanka Yurub joorto dhayaal dhaleeceyn nimanka Afrika joogaan xitaa daanyeer waaye marka waxaa dhila xaliye ani hadda arki lahaa xitaa caawa toogan lahaa wuxuu wada naga joojiyo nimanka daanyeer ma waxay gabdhaha wax siiyaan halmada ku weydiinaa xaliye
أفكو كهلا كعن مقارن دد مودلين ما حد يدا دمر كل نساء أذكى واحد يسني واحد لا نعيق أنا أيك هلا نبتشين كرجع أكو هايان خوف دمر إنه كهلا وسوشيال ميديا سو قالوا أركت دي سي أركت ده سلوس كده بقى أنت كعن لو سكو قابلة ما يا دمر كرتوا كهلا يعني إن شاء الله هذا لكن أنا واحد وجوجا أنا قا دمر إيه دمر كهلا لا يا محل إليهين مجرى لكن حل يبقى قرق وسجاش وقلدين يعني نمان كان الصوماليات ندايرها لقمة المامي كرو نمان كأفريقا جوغان نمان كأفريقا جوغان أيها قبلها كبر يعني كل كل مثلا العكوس يوسان نمان ككلام مرك الله دل عين كلا لولي نمان كمريخ ك يوروب كم قم بيسع العك بيان نمان كأيها قبلها كعطس ناس أول كل ما إن العكس يعني هل دمر أقلدنا مال العكتنا ولا جاي لك لقى هل هذا كويديو رجع أما أمريكا أما يوروب هجوغان أما أفريقا جوغان ورق أوكي لكن هدي أمد كويتي إذن كامر والبنيد وانين حريصة ونين ورقب آنيا آني نين أفريقيا وركيس هدى ليه كان أمريكا إيه داما نين أفريقيا محوئيها يا كلن ككليو العقو قصينا يا نين أفريقيا محوئيها يا ملحالي أنا هدى أركي لها أنا حتى أدقالك قبدا وكلم بذا لكن ما أنت إني كل دير هذان إني حالي يدلان ووحا أذ أوقف فرحتنا هدان دمرنا هاي مارك وحو ولا هدو جوجو يا أساء كاميرا دلدونا أذن كاميرا إن شاء الله أبا كاميرا دلنا فيرنا مقعاقا مقعاقا نعيمو خي نين دادك كرر أي دون كأرك تدون مقعس الله حاليا علي سوشيال ميديا كده حالا ودالين يرا أيا أرك تدي سلو قد لي حافظ دي سلي دحداد أذيك محايا مسنتا أنا وحنا أمسنة هرتا موضوع أولي مع ذي السوشيال ميديا ها وحسح معهن بأمسنة هاي مدنا وخلد وإن لدي لو خلد بكون إن قعن لقاد وخلد ها بكون قف كأرك تديسة أما وح مركز أمسنة رأي جيسة وأكو خلاف فكرتا لكن لو إن أدي شو قعن قادو هذا خلد وخلد انتها وات هاي إن دتك هري أو رأسي بحنا قار أيسايد وكلنا اسم مركز من تجنا وحياه كادون أدين أدين محاد حلية وقلنا حريصاً إيسا حلية هرت واويل صوماليات صح إن لدي لنا حق ملاها بكوز واركتيد سكهر لي أركتيد سكهر ها إن قفكنا إنو أركتيد سكهر له ووح عادية واي مكو صح سيان لذا وحوكاد سحميا ماي أنيقا رأي أهان مكو تاجيري مكو تاجيري ها because لكن هو واحد جيري سوما because وحنا مكو تاجيرين إنه قف بالآذن كل شيء جو حيوان واتها تاسك مكو تاجيري واتها وحكو يدينا وح أوكه الله واحد جيري واي سوما لك واحد جيري واي لكن مكو عوب بحياة خلدة مكو مع السمنتا خلدنا الله ها واتها مذا كو يديو هذا وح عنو قبته إنه كسوس صار مجرته أني كمايا. وحسامين كم مايا. كله إن ويسكت شرط عقبه أو ويلش مكان عد سلاح اللي نأكله أما شو كان سيأكله. حلو قلي يعني وقف في داير نأكل نقد ديارمي. معناه شيء كذا كفتن كان نقد. معناه ويسامي سي بلش هذا عرين تاسي. صح. لكن عدنا ووح أركتيس وأنا وح جرا. وأنا إن وح أركتيس كعبري. لكن أنا أري قد داير نمو كم رأسني إنه ما أكله وبيحلاه شلنا. هذا كان كم ذا؟ إنه أكح مع هاي سوري ولا الكيان لي هاي وويل الصوماليات أبتدي سكها لي وأنا وحشرة رجعنا قبله العك قاتم وحشرة إنك استوعي كيان رجع صدحيه إنه قار أفكو ذا قبله كم صو حرق شنكران وحيس كده يعني العك صو حرق الله منه وأنا ندي أفكيس كصو حرق شنكران أف ماله ها مركا كل ده رجع سي لفت الكوده إن أيجا مقالوب حيا جا متستي لكن ملك ولا الكيان سوري يعني هذا كذا ما هذا علنا يا يا برلين ويا يا برلين ويا برلين يا ما شاء الله برلين كسره برلين وحندت كويدينا أركسي قبان بلشيد الصوماليات أقف كلا أركتي دون هذا أما أركتي كدون كعنا يا الله قابا أوكي الصومالي ده حدا ذكر هذا أنت بدن بلشون كلا أركتي أي استعماله يا وتع وحجر ويل ده حلي علي ما تخانا مقارك تبره بلشيد يا وتع حلي أي شلك حافظ إسلي لو نحكر عليه أديك ما أمسنت هاي قرأت. قصة صراحة كأمسنة قرأت السينو إنه رقدنا نقود راي. هاي. قرأت. مركب حالي لا ده القراءة ما دي. حال قراءة عندي لا. يا. حال قراءة عندي لا.
waxaan ku diinaya wax saameen oo gabdhaha dhan ay ku wada yeelatay mise gabdhag gooni ku yeelatay badankood gabdha dhan ay ku yeelatay saameen ku yeelatay yaa marka waxa leedahay waa maxaa u sababaynaysa in la garaaco waxa u sababaynaa de rag dhan oo dhahdee mihino daanyeera tihiin dumar kale aqlisina daanyeera qofka siyaay um ku dhino waxa waxaan ku diinaya marka adiga xataa hadaa shalay meesha joog leed gacan ma u qaadi leed of course waa qaadalay yeah yeah walaalay beerka xagga soo dhigatay haris wajiga waan un xarsan lahay xawad isdeeyaa waa qaadalay laakiin wax weyn ku murfteen waxaan ku murfteen yeah waxa ay maxaa dhileed asaga hadda asaga waxaan dhilay taaliga iyo wiilasha dhanka aan ugu dirtay so just like jemla haa wiilasha okay ma kula kaftay mi kara barley aadi yeah okay adiga ahantaada danyar aan lahayd mu ku ku diray xarashkan sa danyar idan aan ugu diray danyar ka ku ku diray ayaa sifaal okay waa tahay aadan kaga mahadcelinaya barnaamijkeena ka qayb qaadatay maxsanta walaal la jeegan mid kamida dhalinyarta xaafada islee magacaaga magacaygu waxa la yahay xuseen maxamuud xasan waxaan ahay xaafada dhalinyarada xaafada islee odayaasha wali dhalinyarada waa ka weynaaday dhalinyarada cuslatay oo cuslatay aa waxa xuseen ku soo dhawo xuseen maalmahan waxaa jiray aaladaha kala duwan social media nin dhalinyaro ka hadlo oo activist ah oo isla markaasi raayi ka duwan qaba dadka kale jo ah inuu ragga guwaabiyo oo dhoor dhaqaaliina heesta dumarka lacag iska siinina ilaa gursataan ma aha magacis waxa la yiraahdaa Xali Cali marka ninkii sidaas ahaa ayaa xaafada Islii dhexdeeda lagu dhex qabtay dad ayaa garaaceen noocii rabaan baa ahaadaanay way isku tageen marka fikirka dadku wajiinayna waxay tahay qofka aragti duwan ma mudan yahay in la gacan loo qaado ma dumarka macnaha oo wiiriyaan aan la siinin lacagta ilaa ka gursatiin marka duxo yaa benben wax ka yaa la kaaga bixay marka wax garaacay ma dumarka ma soo ragga kaliba isku jir iskanaa ala hal ninkaasi tii li qaldan ala ala hal ninkaasi tii fikradiisa ma qaldano ma qaldaneen ah fikrad sax ah hadii aad waxaaga ku tamaashaado dad macnaha si beer ay kaga baxaan adigu dhabta markii gaartay waxaad waxdo wax rumay maay markay runti maadne sax waxa la rabaa waxaad isku dhaqaalaha isku bixiso waxaaga ma beer ay kaga baxeen ay maxaa samayn kartaa marka anuu ma la ilaalay ma la ilaalay gaajinaa marka waa mustaqbalkaaga waa inaad dhistaa hadalka qofka macnaha activist ah oo ka raayi duwan ama sideedaba aragtida ka duwan in la tumaysa ma waa taas waa qalad qofta dadka agri shacabku waxaan ka leeyahay halkaan inta macnaha qofta waa la kala aragti duwan yahay sax waan macnaha meel wax la isku shanta farad bilay ma samayn wax meel la isku ma keenin karo marka aragtidaas waa la kala duwanaan kara macnaha marka qofta adiga ku nicin fikradeeda taadana fiiri teedana fiiri macnaha waxa laga yaabaa in adiga ka gar leedahay aadan kaga mahadcelinay waxa ay la jeegan mid ka mid ah dhalinyarada xaafada Islii magacaaga marti aan ku ah madegan yahay madegriya xagee naga soo booqatay kor UK UK masha Allah intee Leicester Brigham Cardiff London gandana ka degan taaga ha London degan in safar ku joogaa masha Allah waatay waxaan ku diinaynaa waxa tahay Soomaalideena aragti duunaanta qaladay oo arkaan inta badan marka la fiiriyo mujtamaaca marka qof aragti dadka ka duwan la yimaado inta badan waxa ka dhalata in ay dadka fuquqaan in isku dhacaan waxa jira nin dhalinyaro oo baraha bulshada ka hadla oo la yiraahdo Xali Cali oo aad iyo aad saameyn u yeeshay wax jiru ka hadlay sax wax aan jirin waa la dhigi karaa qayb hadii loo fiiriyo marka aragti duunaan marka ninki sidaas ah ayaa gacan loo qaaday marka arintaas sida aragta walaahi horta aniga waxaan u arkaa in bini'aadamki kala fikrad duwan yihiin waxa bulshada ku wada nooshaan waxa qof walba fikradiisa inuu qabo ninka hadduu fikradiisa soo jeediyo wuxuu maanaasay qofna gacan uma qaadin wuxuu soo jeedi kaliya in fikrad uu qabo marka macnihi qofka ka fikrad duwan waa inuu asina media tagaa u dhaa waxaas ku qaldan yahay laakiin inuu intuu tago qofka u jid ku dilay inuu dad loo adeegsado fikrad qaldan eelad waa arin aad waxna leedahay arin aad iyo aad laakiin waxa qabta hadii uu aragti leeyimaado aragtidiisa aloogu hortoog aragti kale ha siyaasana lama bura bulshada soo dhigay bura bulshada looga bartay hal dhaw waxas ku qaldan yahay waxa
waxyaalo badan uu ku saxsan yahay waxyaalo laga yaabo in si kale loo arko marka haddii wuxuu ku saxsan yahay wixii kale ana waxa la tahay in si aqli saliim ah loo wajaho adiga ahaan taa hadda ku soo laad waa garti maxaad sidii kartaa mararka qaar uu ku saxsan yahay walaahi horta in waxyaalo badan uu leeyahay u dhahay ma aragtay in uu ku saxsan waxan ka wada macnihi horta saameen badan wax yar ku jira muddo yar saan u fahmay kaliya waxa waa dumarka macnihii lacag naga qaadan iyo walaasi waxa laakiin waa fikradiisi aragtidiisi uu dhiibtay marka dad badan marka runta laga hadlo markii dhalinyaro yihiin shukaansi waxaas yihiin waxaanas camal ku dhadhacaan dhacdooyin badan dhacay waa aad iyo aad marka dee qofka in loo arko maaragtay oqdad loo qaaday dagaal loo qaaday gacan waa aad iyo aad uxunta oo dhaleeceynayna waa tahay aadoo kale sidoo kaleeto laakiin waxaan ku weydiinayaa maxaad shacabkaas dhihile dadkii gacan soo qaaday ama hadda ka dambe xataa wallaahi ana waxaan dhihilaa wiilka walaalkeen ah fikradiisu soo dhiibtay qofna intuu imaad ma caayin keliya wuxuu ka hadlay wuxuu aaminsan yahay experience isagu qabo wuxuu ku soo dhacay noloshiisa hadduu ka hadlay experiencegiinta wax dhib lama leh marka haddii qof uu ka duwan qabana inuu asana si aqli fiican oo ma aragto oo miidiyaha oo bulshada kusoo wareejiyo ma in gacan loo qaaday waxaas waa aad baan dhaleeceynayna aadan ku mahadsanahay Mr. Maxamed welcome dhacaga wala sheer maysuun la yiraahdo maysuun kusoo dhawo VIP cajiib waan dhawahay walaal maysuun waxaan ka hadlaynay sideedaba dadkeena dadka waa kala aragti duunaan karaan insaanka dhan bila aadanka dhan waxaan ka hadlaynay wiil dadka ka aragti duwan oo la yiraahdo Xaliye Cali aragti kale dadka Soomaaliyeed kusoo kordhiyay inaad baraha bulshada ka aragta ma aqaano marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Xaliye ayaa xaafadda Islii dhexdeeda gacan loogu qaaday adiga see aragtaa anay ma jeclayn in gacan loo qaado laakiin ninkaas ma taageersani waa nin aad dumarka u naceb ma fahantay dumarka aad u naceb ma leedahay dumarka qof walba dumarka ka soo horjeeda aniga waa necbanahay ma fahmino maadaama aad dumar waa haa dumar waa dadku way dhaleen wayna la dhashteen haddii oo wax jira uu sheego oo kale wixii jira hal ilaa wuu ka sheegi karaa laakiin mar walba inay micnaha dumar khaasatan uu gooni ahaan u fiirsado waa ka xumahay waa diidanahay waxaa ku weydiinayaa waxay tahay Suune waxaad iiga warantaa adiga ahaantaada waxaan ku weydiinayaa waxay tahay ma aaminsantaa qofka inaad gacan u qaado haddii aad jaanisku hel leed Xaliye dadkii garaaci lahaa ma ku jirto maya ana cadowgayga xataa ma jecli inaa gacan u qaado balse laakiin waxa uu qaladka uu yahay un baan tusayaa waa u sheegi lahaa kuwi garaacay maxaa leedahay mar dambe qaladka saas camal uu idinka dhicin Xaliyena asaga maxaa leedahay anaga raali noqdo hadii ka bacdi inaa naga leexdaa leeyahay hadduu aragtidiisi sii wata ka war may wallahi kolle tusaale ahaan waxa uu noqonaya dilka 10 aan loo dhigi malaa haa 10 bay u noqonaysaa waa ka aadan kaaga mahadcelinayaa ku soo dhawayay waa dhawahay walaal shukran